dhibaatada laas aan oo hadda ka wado muuse bixi teeda kale iimaani xasan shaqo Soomaali ka sameey lama aseen kara sharcigan hal qodob la qaato ku bijir dib waxaan u baleynaa inay ka fiican tahay aniga iska hadlo oo maqleysan waxaan u maleynayaa qorshahan looga hadlayo arrimahan oo cunuqabateynta horta cunuqabateyn markii laga hadlo iyo markii laga hadlo sharcigan kale oo mataqaanaa sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo mataqaanaa maalgelinta argagixisada tana iska qusayaan lacag dhaqidda iskama qusayaan labadan sharciina maba isla qabsan karaan in laisugu rara moogi ma laisku isma aqbalayaan si fuula isma aqbalayaan waxaan ku raacsanaa arintaas senator Samson aan ku raacsanaa waxaa jira marka qodobkan oo cunuqabateynta aniga horta baylan wax badan dhagaysan jiray waxaan u haystay diin cafintii mar hore in lagu guuleystay maxaa yeelay baylan annaga mar hore noo sheegtay intii la cafiyo marka mana la dhihin baylan baanu sheegay rekoorna lagama sameynin aniga horta taasaas aan u arkaa waxaa jiray xilligii dowladda kacaanka 2020-ka sane dowladda qofkii ay rabtay inay dhibaataysa ama xirto waxaa la dhihi jiray kacaan diid marka qof professor ahoo sida gaagaabkaas oo kale oo dowladdana u shaqeeya laba jaamacadoodna mataqaana overtime ku bixiyaa la leeyahay kacaan diid weeye waa la xirayaa 13 sano iska xiraanaya horta arrintan deen cafintii cunuqabateynta dambe waa kacaan diid si fiican in loo fahmaa la rabaa maxaa yeelay guddigan meesha ku qoran waa dadkii qaranka u shaqaynayay cunuqabateyntana qarankiiyaa keenay say isu buuxinaysaa marka anaa maamaa waxaa jirta etoobiyaan ku leeyihiin waxaa layihaha liji qamaanya abaatu daanya wiilka waa tuug aabihiina waa garsoore haddee dowladdii ay sharciga keentay shaqaalaheedii iyo hay-adaheedii aana ka shaqaynaya arrintaas waxay dhibaato ku tahay shacabka soomaaliyeed iyo ganacsiga xorta iyo tartankiisa dhibaato ku tahay maxaa yeelay waxaan ognahay hadda shacabka soomaaliyeed qaranka waxay ka qaadaan canshuur aan tan dowladda ahayn oo dad shaqsiyaad leeyihiin maxaa diidaya dad shaqsiyaad in hantidooda iyo guryahooda kuwa cadow u ah ay yidhaahdaan shabaabka ay la shaqeynaya argagixiso weyn waa tumase dowladda magdhowga bixinaysa beri haddii lagu waayo arrintan lama aqbali kara sharcigan oo kale dowladda kenya samaysatay annaga deriskanalaa soo waxaa la yidhaahdaa kiisaska markay dhacaan meesha soomaalida ka tirada xaajada ma uguba mase waa curud hadday xaajadu mar hore dhacday oo noocyo u dhacday sida lagu xalliya bid ka mid ah lagu xalliyaa laakiin hadday ugubtay waa lagu rafaadayaa sharcigan dowladda kenya qaadatay 4,500 qof ugu maqan oo dadka ugu wanaagsanaa oo ugu waxbarashada fiicnaa oo ugu hantiyayaasha ahaa qaarkoodna waa ku curyaameen maxaa yeelay guddigan oo kale loo sameeyey oo dowladda ah ciidamo gaaraha loo sameeyey qof la qabiro qof la toojargareey qof lacag laga qaado qof la xiro qof la dilo qof gaariga laga tuura laga dhigay dadkii arrintan marka waxaa weeye waa arrin baqdin gelin ah sharci maaha arrintan sharciga dalka ma waafaqsana dastuurku waa baalmarsan tahay dowladaha federaalka heshiisku maaha xubnaha ka ah sharcigan maalin dhaweydna waa sheegay haddana waa sheega hal qodob oo la aqbali kara kuma jiro si fiicanaa u akhriyay xeerkan iyo asagana 3% iskama qusayaan waa akhrin doontaa waana akhrin waana mataqaanaa waa la arki doonaa aniga marka waxaan qabaa akhyaaray senator row ilaahay subxaana qaadir ahow maanta adinka halkan idin makiniyo oo danaha soomaaliya inaad ka tashtaan idin wa sababay waa idin la xisaabtami doonaa kitaabna waa marteen dadka soomaaliyeedana u dhaarateen danahooda iyo xeerarkooda iyo sharciyadahooda
أن إبراهيم نستر إمام الحوار سكوت تستور كذلك الغوشي إسكتور الناس كبيرة كتير رما شوال أمنا حير حلو من تسع عيادة وحدي لي روال عن سحينا يدك بد قبل يعني والله ودي لي يدك شوال أمنا من مرح لقرن كي عن شور أن تنت دولة أن تدك صارت أدق قرية في سنيس ما لغو أمنا كرادتك الحوار دي عن تور لبعض هذا اللاس عن وهذا كود مصبح تهذا كلا إيمان حس شق الصومالي كسمه لما أنسين كرا شرعان هل قلب الله قاتك بجر أنا مركو عن سوء جودني يا سيرة سنة الرضا أي شيئين يا متقنا شرعان كسنة ترك صاحبك شرعان سيف عن هل لغو فكرة هل أقيم عن رض ولا عدي هنا اللي سوا فجيت شرع عن هرة يكن هل سوا فجيت سيف عن هل متقع عن هل صغر هرة هنا الله سمي عدة كرمير كيدل جوكتين تقوله هلا سمي محيي علي هذا واحد عاي كذا شل كذا عاي لما سر كالب الجدر الله ذا بقرح منه جرو في سلاو حير منه بابور في سلاو حير تقوله ده هل كان وحكة درت محكمة إذا ما غلب كسي dad shacabii ciidamada isugu jira la soo qabtay waa la xirxiray gudiga dawladda ay dirtay ah haweenimo inta nimanka dadka ka mid ah wali aan 18 sano gaarin la baxday iyay fuusto biyo ku jirin inta bac madax guuleeyay ku rubeen waa ku dhintay waxaana sababta dad kale inay ku dhintaan ku dhaawacmaan dadka dhamaa oo maxkamadda iyo cadaaladda loo diray waxaasay sameeyeen aniga markaa waxaan qabaa sharciigan maalin horan sheegay waa mid la rabo dadka Soomaaliyeed in inta dhuumada looga xiro siliinka la geliyo la rabo lama aqbal kara sharciigan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh